in lixdii bilood ama sanadkiiba la beddelo ra'iisul wasaaraha dalka waa caado Soomaaliya oo ayaan dambe ka jiri jirtay. Imaatinka Farmaajo waxay farax gelisay kumanaan Soomaaliya, waxayna uga dhignay sida dhalaal dhexda joogta saddex sano iyo badh. Maxaa ka dhacay fila Soomaaliya? Waa libaaxyadii Geeska Afrika. Si kale haddaan u dhigno waa mataanihi siyaasadda Khayre iyo Farmaajo. Waxaa muuqata in weli uu socdo fikirkii ku aadanaa muddo kororsiga oo salka ku hayay wixii maanta ka dhacay golaha shacabka. Fikirkaas waan mar hore ka digay oo aan aaminsanahay inuu keeni karo khalkhal siyaasadeed dalkana dib u celin karo. ayaan waxaan mar kale xasuusinayaa ummadda Soomaaliyeed in dalka 4 sano mar ay doorasho ka dhacdo, iyadoo xukunkii ay qoraysudhiin inay tahay dhaqan sax ah oo dalkan lagu bartay ayna tahay kulligeen inaan ilaalino. Waxaan go'aansaday inaan anugu ummadda Soomaaliyeed u noqdo tusaale oo aan iska casilo xilka aan ummadda Soomaaliyeed u hayo anigoo dhowraya midnimada dalka iyo inaan dib loogu laaban burbur iyo dhibaato, si aan ugu turo shacabka Soomaaliyeed qaybna aanan uga noqon khalkhal iyo dib u dhac siyaasadeed oo dalka ku dhaca, mid dhaqaale iyo mid amni, mid bulsho. Ayaan sida ummadda Soomaaliyeed ugu baratay, waxaan u noqonayaa tusaale inaanan marna halkan xukun u joogin, laakiin aan u joogay inaan shacabka Soomaaliyeed u adeego. Markan waxaa isku macasalaamaynayaan saalada siyaasadda oo ay mataanaha ku ahaayeen kadib istiidooyin siyaasadeed. Khayre waxa uu raadinayaa doorasho dadban oo waqtigeeda ku dhacda si aanu dhaawac u soo gaadhin mustaqbalkiisa siyaasadeed, halka Farmaajana uu raadinayo taabagelinta doorasho cod iyo qafa oo xataa sababsan karta muddo kororsi. Taas ayaa labada mas-uul isku afgaran waayeen, waxaana ka dhashay khilaaf sababay in xilka laga tuuro saaxiibkii Farmaajo Xasan Cali Khayre. Bulshada Soomaaliyeed waxay sawiran leedahay shaqsiga beddeli doona Khayre. Waxaase jira kulamo ka soconaya fila Soomaaliya oo looga arrisanayo midkii majaraha u qaban lahaa.